هذا واقعي هرة وحنو أركي جرني الملل يداه دو تبايش تبايل باكود عادي أكل كهو عريامي جري يعني وحا أقوبة دانينا الأركي جري انتا سيح مانت وحن كحوما هاي دلن يرف ربادن ومانت هل كفردي دا إنه كعر يامين دبايش أي كعر يامين دقالو دعاي إنه كن سقال بقول تدواتن إيو تدواتي أي إنه دقال قلي دقال كاواحي نولا قلي دل كا إثيوبيا تقال كاسي هل سنو سعودي او اها انا رادين ايني حقوق ان لين هاي او ضد يدل او قميسي كون سديت بقول سديتني افرتي قيب كمدة بقركي حبشدة اي من اللي لباد الأورنجري شركين توكا قيب قالي كدعايي برلين انو قيب كقاتي ما انتاسون كومي كاني كون سغال بغول افرتانية تدوادي دول قميسي انجريس كو بحيي او كميدها قيب واغا هلي كميدها ايو كوريتي اساقو بحيي مقعلي لهو او قدينيه كن سغال بقول كنتوني أفرتي وحكو ريجي هاود ير سرب إيريا لولو بحي انتا صد حدا قيبوت ايا قميسكي كو ريجي هادنا ولي ويرما هادنا ولي ويرما انتا كسكو وطباتن يسدي دي ايو دقال كاسي وحا اوودو واوين ايا انغو قبسناي لخ بلود كلكو دغالكاس سعودي ايدن كينو قبر الدهر ايو جوغي هدا قبر الدهر هدا ميدان ارق ايدن كو هدا مانا غران كارتان ان دهلكا كو جيرتو مركاسو منغستو هايل مايران وحو شريه درغيسي اريغا فيري وحو يدي ايدن كا قبسداي قبر الدهر هدي دغال كل حبلود او دنبه وسي صعود ادي سوال لي نوغو ايمانيا ما عن سمينا تلو waxay ku gaadeen inuu tago ماسكو السوفيتكي ويديستو كالمو ايدن بريجنيف او تغي او ها حغيهي غود اي دلكاس حزبغي شوعيغا حغيهي غود ايو تغي وحوري دلكيغي والا قبصدي وحان كان ربا تاغيرو اريغو يدي ايا انيغا مسكحدي دان ان ولي كراديا سببتو وير وحوكو يدي بلاكسي تك وادالان تاي بلاكسي تك وصونس اسنا وحوكو جوابي ما دلكيغي وعدو ايغا قبصدي ايا دليد هين نسو وكحناقي وكتبي dadka baahida gaar kaali ay maanta fadhiyaan si ay sharcigoodii uga qayb galaan waxaan u mahadcelinayaa oo soo dhaweynaya gudiga shuruucda iyo xuquuqda insaanka oo arrinta soo abaabulay waxa kale inuu mahadcelinayaa dadka baahida gaar ka qaba ee shirkan sida ballaaran uga soo qayb galay waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gudiga dadka baahida qaba baahida gaarka qaba ee magacoodu u yahay gudiga naafada ee qudbadii fiicnayd halka nooga jeediyay marka hore waxaan ballan qaad sameynayaa ereygiisi ahaa aqalka sare inayna la daahin
isooda dejiya arinta waa ballan qaadayna waxaanan walaa shacabku soo gudbiya sharciga uu soo ansixiyay laakiin waxaanu isniri talo ha ku yeeshaan yacni xubnaha dadka baahida gaarka qabaa ee tirada badani ha ku yeeshaan fikirkooda kolkaa waxaanu sugaynaa uun waa fikirkiina wixii aad ku daraysa inta haddaan idhaahdo haweenkii soomaaliyeed ee hore waxay ku dhaaran jireen ilaahay ha iga qaado lixda oo lixda waa kuwe lixda laxaad ayay ku dhaaran jireen oo ah arrin haddee ay ku dhaartaan eray dambe oo ka dambeynaya ma jiro waxaan ka xumahay halkaan dhallinyaro fara badan oo maanta ay hor fadhidaa inay lixdoodii laxaad meel uuna ka maqan tahay lixda laxaad waa indhaha waa dhegaha waa gacmaha waa lugaha oo taa maxaa keenay haddee waagii hore waxaanu arki jirnay ilmo la yidhaahdo dabayshu dabayl baa ku dhacday oo kolkaa u curyaami jiray yacni waxaa ugu badanina ee la arki jiray intaasay ahay maanta waxaan ka xumahay dhallinyaro fara badan oo maanta halka fadhida inayna ku curyaamin dabaysha ee ay ku curyaameen dagaallo dhacay innaga 1977 ayaynu dagaal galnay dagaalka waxaynu la galnay dalka Itoobiya dagaalkaasi hal sano socday oo ahaa inaan raadinaynay xuquuq aan leenahay oo dad iyo dal ah oo gumaysigii 1884 qayb ka mid ah boqorkii xabashida ee miniligii labaad la odhan jiray shirkiintu ka qayb galay ka dhacayay Berlin inuu qayb ka qaatay ma aha intaasun kuma ekaane 1947 dul gumaysigii Ingiriisku uu bixiyey oo ka mid ahaa qayb waagaa helay ka mid ahayd ayuu ku wareejiyey isagoo u bixiyey magac la yidhaaho Ogadeniya 1954 wuxuu ku wareejiyey Howd iyo Reserve Area dhul loo bixiyey intaa saddexdaa qaybood ayaa gumaysigii ku wareejiyey haddana weli way rabaan intaa ka sakow waa 1978 ayuu dagaalkaasi waxa awoodo waaweyn ayaa innagoo qabsannay 6 bilood kolkuu dagaalkaasi socday ciidankeennu qabridahare ayuu joogay hadda qabridahare maydaan arag idinku hadda mana garan kartaan in dagaalka ku jirto markaasuu Mangistu Haile Mariam wuxuu shiriyey dargigiisii ereygaa fiiriya wuxuu yidhi ciidanka qabsaday qabridahare haddii dagaalku 6 bilood oo dambe uu sii socdo addis sababaa laynoogu imanayaa maxaan samaynaa talo talo waxay ku gaadheen inuu tago Moscow uu soviyetkii u weydiisto kaalmo ciidan Brezhnev oo uu tegay oo ahaa xogeeyihii guud ee dalkaas xisbigii shuuciga xogeeyihii guud ayuu u tegay wuxuu yidhi dalkaygii waa la qabsaday
waxaan ka rabaa taageero ereygu yiri ayaa aniga maskaxdaydan aan weli ka raadiyaa sababta uu yiri wuxuu ku yiri blacksi tag waa daalan tahay blacksi tag oo soo naso isna wuxuu ku jawaabay ma dalkaygii oo cadow iga qabsaday ayaad leedahay naso wuu ka xanaaqay wuu ka tegay dagaalku markuu jigjigo ka socdo kulli waad maqasheen baan filaya maxamed madaxweyne maxamed siyaad ayuu brejnev u yeedhay wuxuu yidhi dagaalka jigjiga ku jooji ma aqaantaana arrintaana sababta uu labadaa arrimood ee aada u kala duwan midna uugu yidhi waa daalan tahaye blacksi tag oo soo nas midna uugu yidhi dagaalka jigjiga ku jooji anigu ma garan dantuu ka lahaa waxaan se is idhaahdaa malaha wuxuu u qaatay soomaaliya inay dhulkeedii oo dhan qabsatay oo halkaa malaha wuxuu lahaa halkaa ha gudbina ujeedadiisa anuma garan laakiin sidaasuu yidhi madaxweyne maxamed siyaadna wuxuu yidhi maya markay arrintaasi dhacday fidel castro oo halkan heshiisiin iyo wax marmar u yimid ayaa loo yeedhay waxaa la yidhi u yeer mangisto hale maaram ha yimaad kolkuu yimid ayaa la yidhi hadda dalkaagii la xoreynaya dalal dhowra waa liibiya waa east germany waa cuba waa south yeman ciidama laga ururiyey ayuu yidhi waxaa la yaalay wixii ciidankaasi u baahan yahayna annagaa bixinaya diyaarado tangi hordhigaya ciidamadaa la keenay sidaasaa laynagaga soo saaray maalintaa marka laga bilaabo wixii ka dambeeyey waxaynu galnay dagaal ahliya oo dhallinyarada halka ay hor fadhidaa ama dadka waaweyne dagaaladaa joogsa aan joogsan ee aynu wadno ee innaga dhexdeennaa iyo qaraxyada ee nimanka naxarislaawayaasha ah ee magac muslim bay sheeganayaa ay gaadhsiiyeen ay curyaamiyeen ay baabi'een weeye dadkeenna. Ana waxaan idhaahdaa ashabaab saddex arrimood midna ma aha muslim ma aha oo hadday muslim yihiin diinta islaamku waa diin nabadeed de kumay dhaqaaqeen waxaanay samaynayaa soomaali ma aha oo hadday soomaali yihiin dadkooda ma ilaayeen talabaad siyaasiyiin ma aha oo siyaasi muxuu rabaa dadka inuu kasbaduu rabaa saddexdaa midna ma aha ee waxay yihiin ciddii taqaana ha noo sheegto waa cadow ina baabi'inaayo waxaan weliba anigu filayaa way nagu dhex jiraan haddii qoys waliba qofka ku cusub meesha usoo sheegi lahaa ciidamada u sheegi lahaa waxaan filayaa inayna sidan inagu ahaadeen sidaniba waxaan kolkaa leeyahay sharcigan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu idin hor yaallo haddaad wax ku biirsanaysaan ku daraysaan inta naloo soo gudbiyey waxaanu goosannay bal inay hadday tala idin ay u baahan tahay inaad ku darsataan inaad ku soo darsataan waxaanan idinka ballan qaadaynaa annaga inuuna nagu raagayn haddaad idinku hadda dadejisaan ood soo fududaysaan oo wixii aad ku darsanaysaan ku soo darsataan si deg dega ayuu nooga baxayaa waxa weeye wuxuu maraa sharcigu saddex jeer akhriska koowaad waa kii naloo keenay oo kolkaa aanu ku wareejinay guddiga shaqada kuleh guddigii shaqada ku lahaa waxaa kolkaa ka soo baxday inay lagama maarmaan tahay in idinka
حبنا إذنك الله أركو وبل ما حد كبيرين حتى وح كبيرين إنسان حتى كبير إنسان أنا جا سيدي نلوجو سو قد بيجي حتى كود دي إنسان هذا أنا كل كابو إنسان حتى وح كود صادر تانا واحد كود صادر تان إن أن تان كود درنو أنا كل كا سيدك دجا سيدك دجا وأنا سعنا أنا كود دالينا أنت وحن هيدها هيدها عالمي إيه هل كان جوجنا وحن ليه هاي مرك هروان ما هاد علينا يا إنا شركا إنا جلس وقيب كلام ومرك اللبادة ضد كا شرعي قوة كشقينا إنا هذا وحوي وحي أبا هين تاجر ردودا تاجر دينا أي أبا هين وحن إدين سجدينا يا شرعي مركو صبحه إن أتكلم تاد ليدهن إذا كنا كقادة تاد وهي ده هي ده عالم كان لا هذا يا مركا أنصت عليه وحن ليه هاي هذا وحن في ليا قطب أون ما وضعينه وحدا أنا أسر دوين يا حبنا قدي هذا ما ده حبنا قدي هذا ها أيمين أقل كسره هالك جو إيه وزارة iyo wasiirkii hore ee oo aad iyo aad adda soo jeedsan magaceeda oo inay wax idin tartay aad sheegaysaa nadiifo iyada xaniifa waana mahad celinaya waxana weeye dadku qofkii wax u qabtaa qofkii wax u qabtaa way sheegaya si fiican kii si xun wax ugu qabtana way sheegaya marka way ku mahadsan tahay inaan ka maqlo codka dadka baahida gaar ka qaba kaalintii aad ku yeelatay waan kaaga mahadcelinayaa aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waxaan leeyahay khudbadda wadmaynoone waxa weeye xubnihii hadlay dhammaantoodna arrimihiina si fiican bay u tafatireen waxaan mahad gaara u celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda oo halkan idin keenay ما أتصنّدين، أنت أتصنّد، لا يود ما أتصنّد.